قدوميها قلها وكيلة سومالي لان احنا قدوميها حسبقا معارض كي وضاني عبد الرحمن محمد عبد الله عرّو وحاو كدقاي مدكورلين كبادان لحدي بلود اي حسبيا دا معارض كو ايوسو تشيديين كوميشن كدورة شوينكا وحانا قدومي عرّو وهادال كانيكا شيغاي مدال او حسبقي سو كسو لوين ايي تاقي ريال كسو بيراي اساقو قدومي عرّو تاقي رياشي ساوغو باقاي ان اي قيب لباح لكا قاتان عبارها با aan ee dalka ka jira diya in labada xisbi mucaarid ay iska mowqif noqdeen soona jeediyeen in laga wada tashado abaarta iyo doorashada waxa ilaahay mahadiya in xukuumadda madaxweynaha iyo xisbi kulmiyana ku raacay inaanay suurtagal ahayn inaan doorasho qabanno سيدي الله تك مارج مدونه انمو دكورين دار او انمو ولي جيب مبدئيا او انو كسو هرچيدني مدكورين لكن وحنو ايقينا مدد او كوبان اينو حالبنا كقبح كرو لما دحس المعارض وحي سو هرچيدين ان مدد او ير اي حالبنا كقبح كرا اي تهي اللح بلوت ولي سو هرچيدين لغم هايو حسب الحاكم كا هي حكومة دا وعرجينينا هدي أنا موقف كله هينين ديري كيني نقول رعان قارهان تاجي رياشة حسب جوضني دلك كده هيسة هي الدبل دي سبا إن هيك قريب قاتان قرمت كأبارها هي وحي لدى سوق يعني الشعب كخير سو مالي لأن إيه كلا فلسطين دمان قبل الله شبوريد سو مالي لأن sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka wadani maxamed abdullahi urcade ayaa ka hadlay saldhigga military ee la sheegay in xukuumadda somaliland ay siinayso dawladda imaaraadka carabta saldhigga berbera waxa soo kordhinaysa anagu ma aha garan waxaan xukuumadda u sheegayna in ummada u cadayso waa halbowlihii somaliland ay ilaashanaysay saldhigga berbera wax ciyaaro ma aha in ummada u soo bandhigto arrinka ay warbaahinta ka sheegtay si tafsiilsan oo faahfaahsan ay ummadda ugu soo sheegto bal waxay ugu bedelaysa ummadda ummaduna ay aragto waxaan sheegaynaa inaanay saldhigga berbera aan u noqonayn meel colaad ummadda reer somaliland u keeno meel jiiraanka somaliland lagu dhigo ama colaad lagaga dhex abuuro waxaan u baahannahay saldhigga berbera inuu inoo soo kordhiyo walaaltinimo dadkeena jiraanka aynu la leenahay ictiraaf taasu baynu ku bixi karaynaa laakiin wax dhib uma doonaa ama jaarkeenna ama umadaheena u keenaya ama ay dhibsanayaan berberooga uma dhaysna lagumana bixi karo waxaan leenahay xukuumaddu arrintaa aad iyo aad maalmihii ugu dambeeyey waxaa somaliland si weyn looga hadal hayay doorashooyinka iyo abaarta isku beegmay iyo go'aamada ay ka qaadan doonaan siyaasiyiinta somaliland ee arrintani ay khusayso xasan maalidar telefishinka rtn magaalada hargeysa